سياسي محمود حاشي يحلبان محمد أبيب أي اسكو سيغي وددي سياسة دا مستر حاشي أي عيدين إيا عرحوغن كلاكول ماي حلبان محمد أبيب أو قريجي ساكو بوغضي مركي حبسيغن لغا سوداي إساق أو حلبان كو ديدي ساويرون لغالوخ إيو إناي كاواد حدلان سيدا وحو جيران هادابا محاي اسكو سيغين سياسيغا إيو حلبان كو لابقو دوبو سببي إناي كو كلا ليحبان ودد سياسة دا iyey maxamed abiib halka uu codkiisa ku biirin doono ayay nu warbixinteenan ku falqeyneen muddo 30 maalmood ah oo uu xildhibaan maxamed abiib ku jiray xabsiga mandheera ayaa waxa isbedelay guud ahaan ba waayishii siyaasadda iyo wadooyinkii uu ku soconay siyaasiyiinu dhinacooda ka filayay garab ayaa dhaxani uga soo dhacday kuwa aanu ka eegayn hiil iyo u dhawaanshana waxa ay sameeyeen talaabooyin ay isku garab taagayaan xildhibaankan xildhibaankan ayaa waxa uu ka tirsanaa urur siyaasadeedka ka ah oo uu hoggaamiyo Maxamuud Xaashi markii xildhibaankan la xirayna Xaashi waxa uu jahaystay ololihiisa habariga isagoo dantiisa hore ka sii watay iskuna dayayay inuu kasbado taageerayaal cusub oo urur siyaasadeedkani uu ku soo bixi karo Maxamuud Xaashi ayaa sheegay inuu ku booqday xabsiga balse ay u diideen ciidamada jeelka Mandheera ilaaliya ee horjoogayaasha ka ah arintani ayaa si noqotay mid waxba kama jiraan markii uu musharax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku soo booqday isla xabsiga Mandheera oo Maxamed Abiibna ay si rasmi ah isu soo arkeen tanina waxay meesha ka saartay in Maxamed Abiib loo diidanaa madaxda soo booqanaysa mucaarad iyo muhaafid noocay doonaan baa noqdaan Maxamuud Xaashi ayaa degmada Mandheera ololihiisa ka bilaabay isagoo halkaas kula kulmay dadka deegaankaasi oo xisbigiisa cod weydiinay hase yeeshee aan u baleexan dhinaca Maxamed Abiib oo xabsiga liinta ku cabayay lambar 1 waxa ay labadan siyaasi isku seegeen wadadooduna haatan ku kala baydhay garabkii uu ka filayay oo uu ka waayay Maxamed Abiib 30kii casho ee uu ku jiray xabsiga waxana uu halkaas ka ogaaday Xaashi inuu dantiisa sii wadanayo duruf kasto oo isaga la soo diristana aanu haba yaraatay wax garab ku siinay lambar 2 markii Maxamed Abiib dacwada ay xeerilaalintu ku soo oogtay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi la filayay inuu saameyn ku leeyahay ayaa uu doonayay Maxamed Abiib in loo fariisiyo ay cod aqlabiyada ku diidan dacwadaasi ka dhanka balse talaabadaasi wax garab ku muusiinin Maxamed Abiib siyaasi Maxamuud Xaashi waana qodob kale oo gashada ku haystay intii xarigiisa ka horreysay Xaashi oo ololihiisa watay ayaa Maxamed Abiib laga soo daayay xabsiga isagoo oo wadadii siyaasadeed bedelay sida oo kalena u jahaystay isbedelka uu xisbiga wadani haatan majaraha u hayo iyadoo la filayo inuu ku biiri doono dhawaan xisbigaasi markii uu magaalada Hargeysa soo gaarinay siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa ku booqdo oo xildhibaanka kani ay soo kulmaan hase yeeshee waxa uu kala kulmay arrin aanu filaynin markii uu guriga tagay iyagoo rag xildhibaan ahi ay la joogaan Maxamed Abiib ayaa uu kala kulmay cayrin iyo cara xoogan oo Maxamed Abiib uu kula dhacay maadaama uu labadan arrimood si weyn ugu tirsanayay kana wareegay wadadii siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi uu majaraha u hayay tanina waxa ay noqonaysaa shakhsi firfircoon oo dabeecadda Maxamuud Xaashi ay ka lumisay urur siyaasadeedka ka ah